وفتي بلارنو كسعد يحس بك كلمية وقامنا يقدوم يكوحيقان كلاباد يحس بك كلمية أحمد عبد الديري يقار كاميدا قلاه وسيرة دا سومال لانا ياسي بلارن لوغو سردوية ديگان دا كلمعية يفلي سردوين تلوغو سمية ديگان دا ايمرايين كدب وحسي دا سين لمداه لوغو سردوية كانترول كقلبات ايمقالة دا عريقابو تاقير يالك سعد يحس بك كلمية هوين مشرحين وحقرد يقيبها كلادوان ابلوشادا aya si ballaaran u soo dhaweeyay waftiga waxna dadweynaha badankoodu ay siteen calanka xisbiga kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yusuf Hassan Farax ayaa ugu horeen halkaasii ku soo dhaweeyay waftigii oo hoggaaminayay gudoomiye Axmed Cabdi Dheere Sanaag ee markii ugu horeeyay sidan mugaya miisaan kale ugu soo dhaweeyay abid gudoomiye xisbiga ka socda ama xukuumad ka socda marka koobay marka labaad waad in mahadnaqayna geesta kale musharax liban maxmuud warsame jaamac oo kamid musharaxiinta ka tartamaya xisbiga kulmiye ayaa faras gudoonsiiyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxaan mudan gudoomiye maanta magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag oo hodan ku ah gamaanka iyo geelaya xoolaha iyo khayraadka baan kugu gudoonsiinaya faraskan oo ah hadiyadii koowaad ee kala kulanto magaalada Ceerigaabo gudoon gudoomiye waliba waxaan jecelahay gudoomiye waxaan jecelahay gudoomiye inaan ka hadli socdaalkaaga aad sii qaadan doonto insha Allah ta'ala ugu dambeyntina waxa halkaas ka hadlay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye isagoo u mahadnaqay guud ahaan shacabkii soo dhaweeyay gobolka Sanaag caasimadiisa baynu joognaa waxaan aad iyo aad idin ka mahadnaqayaa reer Sanaag laga soo bilaabo garaadag ceelaf weyn maanta inuu Ceerigaabo joogno soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh ee noogu soo dhaweeyseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa reer Sanaag iyo kulmiye way isleeyihiin marka laga soo bilaabo 10 sannadood iyo dheeraadkii kulmiye hayay gobollada dalka Soomaaliland haddii gobol gobol loo eego gobolka Sanaag kulmiye wax badan buu gashaday wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xisbiga kulmiye waxna way u soo socdaan waxaan u sheegayaa reer Sanaag weel waaweyn tosha hudheelo waaweyn dhista hudheelo waaweyn kaalmo waaweyn oo ku yaala saraar iyo banaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheelayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan أتابر سعيد على أتابر بلشاوي أريال تيفي عريقابو